بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعض الصحافة ما سنتهين شرارك إن إسدب جوجا هاي بريها محكوسها بسنعين مرحلة دك لقوركا رنتي مدشة مرشحين تا وحي آدي آدو وحينيهين إن وقتك الدولة دلو أستي وطمع ذي أيضاً دورشة دعين لقناه الشين حلقاً وحيئة هذي مدحوينها دورشي سكليين أقدمنتها أما أغيران هشيس لغوية هاي هبك دورشة ذا إيا وقتك قضب كلابات وحيئة هذي مدحش مدوغ مرشحين تما دام إيهين دبت حلال واوين ذلك كان كسوة قبطي حدا نقولتها كان حلكا ماذا حني ماذا إن قيبك أهذان وضتشقة حلنت خلافات كفجرة حبك الدور شويك قضب كسدحات إن ضد بضنوك الأساملية oo ay hadana ka qayb galaan aan laga qayb galin oo ma ay kamid yihiin gudoomiyaha aqalka sare iyo deegaanka oo mithlo iyo dadka oo mithlo iyo ururada bulshada iyo dadka loo mudan inay qayb ka ahaadaan shirka qodobka afraad hadii uu dhamaaday madaxilaadkii dawladda baarlamaanka soo dhamaaday madaxweynaha xilkiisana wuxuu ku egyahay 8 فبراير oo saacada ay naga xigan marka maadaama ay qow dhamaaday waqtiga loo idmaday dawladda wax walba oo tilaabo ah loo qaadayo hanaanka doorashooyinka waa inay ku beeskareysnaadaan heshiis siyaasadeed oo ka turjumaya rabitaanka dadka Soomaaliya inuu ku bees karaasnaado maxaa yeelay dawladdu waxay ku dhisan tahay sharci iyo waqti waana soo dhamaaday qodobka ugu dambeeya inaysan aqbalaynin muddo kororsi aan ku imaa muddo kororsi inaysan marnaba aqbalayn wax tilaab kastoo la qaadayana inay ahaato mid ku timaada wada tashi iyo wada ogol oo ah heshiis siyaasadeed aad iyo aad umahadsantihiin maanta ma ku ogoladahay waqtigii doorashadu waa dabcan ay dhici lahayd waa la joogaa sida aad sheegaysaan idinka iyo dowladda dabcan la iskuma dhowo marka haddii doorasho ay dhici weydo maxaa idinka idin heshiisa waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah waxaan u malaynaa inaad arkayseen maanta inaan bilowno wadatashiga bulshada waana soconayaa waxaa loo baahanayaa gogol soomaaliyeed oo soomaalida isugu timaado ka tashato doorashada iyo sida loo qaban karo marka annaga hadda waxaan bilaabnay wadahadalladii qaybaha bulshada odayaashii aan maanta la kulannay waana wadi doonaa inaan talada aruurino sidii mataqaanaa tala toosan oo loo midaysan yahay oo keeni karta in hore loo socday u imaan lahayd waxaan umaleynaa su-aashaasaan ku joojinaynaa aad umaadsa sida idin muuqatay halkan ay